xuskiisa 29aad ee gunistaaga jamhuuriyadda qaranka Soomaaliland ayaa maanta si hoose oo wacyigelin ka muuqata loogu xusay xarunta gobolka Saaxiil ee magaalada Berbera. Waxaan halkaas kaga soo qayb galay mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, mas'uuliyiinta ciidamada kala duwan ee ku sugan magaalada Berbera iyo maamulka sare ee degmada magaalada Berbera. Sidoo kale waxaa iyaguna qayb weyn ka ahaa madaxda caafimaadka ee gobolka Saaxiil. Waxaan halkaas ay dadweynaha Soomaaliland ay uga direen dhanbaal hambalyo ah mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo waliba maamulada kale ee helinayay. Sidoo kale waxaa iyadana hambalyo gaar u direen ciidamada kala duwan ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay maareeyayaasha haamaha kaydka shidaalka Berbera iyo wakaaladda dekedaha Soomaaliland. Waa sunnay munaasabadaha ciidaha iyo munaasabadaha qaranka sida 18ka May in la isku hambalyeeyo, la isla salaamo. Maalmahaas oo ah maalmo farxadeed, anigoo markaa ka duulaya munaasabadan 18ka May ee madaxbannaan ee Soomaaliland, waxaan halkan hambalyo salaan iyo ducaba uga dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Sayliici, dhammaan golayaasha qaranka sida golaha wasiirada, guurtida iyo kan baarlamaanka. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan shaqaalaha haamaha kaydka shidaalka Berbera iyo shirkadaha iyo dadweynaha macaamiisha nala leh. Waxaan sidoo kale salaamayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliland nooc kastoo yihiin, shaqaalaha weynaha Soomaaliland meel kastoo ay joogaan, madaxda gobolka Saaxiil sida guddoomiyaha iyo maayarka magaalada Berbera, iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliland oo aynu maanta oo kale isku hambalyeynayno munaasabadda qiimaha leh ee 18ka May. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa munaasabaddan teeda sanadka kale inuu inagu gaadhsiiyo caafimaad, nabadqab, bashbash iyo barwaaqo iyo horumar. Kaloon halkan hambalyo uga diraya dhammaan ciidamada qaranka ee kala duwan ee ku sugan daafaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa kaloon salaam halkan uga diraya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhammaan ummadda reer Soomaaliland mar labaadba. Waxaan leeyahay ku ciida farxadda sanad guurada 29aad. Insha allahu bismillaahi tacaala, tiyo lagu jiro waqti adag oo xanuunka coronavirus uu dabaaldegii dibi noogu dhigay, dhammaan dadweynuhuna ay ku dabaaldegayaan guryahooda iyo social media iyo si kastoy u awoodaan iyagoo kala fogaanaya, waxaan leeyahay waa maalin farxadeed. Soomaaliland way ka gudubtay waqtigii ama la niyadsamin lahaa ama magaranaysaa wax laga sheegi lahaa, way ka gudubtay. Waa dal caalamkan leh, aan harsanayno, waa dal ciidan leh, waa dal cag leh, waa dal baasaboor leh, waa dal isku filan, waa dal 29 sannadood jiray oo aan adduunka waxba u sheeganayn haba yaraatee. Halka adduunka dalal kale ictiraafay iyo dalalka waaweyn ay diin la dhaqaaqi kari laayeen, qarankan wuxuu ka nabadgalay inuu isaguna horumar gaadho, weliba noqdo mid diin lagu leeyahay noqdo. Soomaaliya Soomaaliya ku haysiinayaa, Soomaaliya iyada habeen iyo maalin baa lagu shubayaa. In ay dadku guryahooda maxaan ku dhahay ku dalbaa degaan xanuunka yimid awgeed, oo ay ahayd halku dhiggii loo qaatana inay ahayd calankaaga hugo oo hoygaaga joog, markaa nin walba wuxuu ku dalbaa degayaa gurigiisa ayuu ku dalbaa degayaa, halkaasuu dareenkiisa ku muujinayaa. Waxaanaad ugu hambalyeynaynaa shacbigeenna oo dareenkeedu yahay mid madax iyo maamul bubeed isku xidhan. Waxaan aad ugu faraxsannahay marka hore inaanu annaga oo diyaargarowgii xanuunka COVID ku jirna haddana aanan ilaawin xuska gunistaaga jamhuuriyadda Soomaaliland oo muqadasa. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa guul iyo nabadgelyo iyo ictiraaf dhow insha allahu tacaala. Intaa kadib waxaan ku darayaa fariin caafimaad oo mar walba waajib tahay in lagu daro, oo ah maanta ku habboon waa ta koowaad inay bulshadu mar walba kala fogaato oo caafimaadkeeda iyo badqabkeeda ay ilaalisaa, waa waajib. Ilaahay baa mahad leh ina kulansiiyey, ina makasiiyey dal degan oo nabada oo xora. Waxaan salaan halkan uga dareynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, ku-xigeenkiisa, ee golayaasha qaranka, ee ciidamada qaranka ee kala duwan, ee runtii inay farxad iyo nabad iyo barwaaqo ku dabaaldegaan. Ilaahayna sanadkaas sanadkiisa inagu
gaarsiiyo guul iyo sharaf Soomaalina way socotay waa dal xora ee laga mar wada hadli karo maxay tahay goon istaaga Soomaaliland ila raxmaanka waxaan ka rajaynaynaa ictiraaf dhow oo muddo gaaban gaabana anagu waan ictiraafnay Maxamed Cabdullaahi Soofar Star TV magaalada Berbera